taliyaha hoggaanka laanta canshuuraha bariga ee Turbataariyo General Cabdullaahi Xasan Bariise oo shir jaraa'idka ku qabtay xarunta taliska booliska Soomaaliyeed ayaa baaq u diray ganacsatada inaysan uga faa'iideysan dhibaatada jirto awgeed. Sar u kac ay ku sameeyeen qiimaha maciishada qutul daruuriga ah kadib markii uu dhawaan wadanku u galay xaalad xanibaad taasi oo keentay caabuqa coronavirus COVID-19. Isagoona sheegay in qofkii lagu arko arintaasi sharciga lala tiigsan doona lana geyn doona maxkamadaha. Sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamo gaara ay ku hawlan yihiin in ay ogaadaan sicirka maciishadaha. Iyadoo laga ambaqaadayo awaamiirta madaxda sare ee qaranka iyo taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed, maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno sida aad la socotaan adduunyada waxaa ka dhacay cudur halisa oo cid walba saameeyey, kaasoo dhammaan shucuubta kala duwan iyo qaranada ama dowladaha kala duwanu ay ku dadaaleen in laga gaashaanto. Taas waxay dhalisay in muddo cayiman dalka Soomaaliya laga maanaco inay ka soo degaan dayaarado oo meelo kala duwan ka yimid, nuuc kastoo ay yihiin, taas oo looga taxadirayo in cudurkaas adduunyada muxuu ahay dadkii halakeeyey inaanu soo gaarin dalka Soomaaliya. Ilaahay ayaan ka magan galnay, laakiin dadaalkaas ayaa la go'aanshay. Mar haddii marka la joojiyey isu socodkii dayaaradihii kaargo ha ahaadaan ama dayaarad muxuu ahay dad caadiya qaada ha noqoto laga maanacay, waxaa suuragal ah amaba ay tahay inay saameyso maciishadaha kala duwan ee dadweynaha. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa inaan ganacsatada Soomaaliyeed ugu baaqno inaanay ahay raashinka qutul daruuriga ama maciishada nuuc kasta oo ay tahay aan looga faa'iideysan dhibaatadaas jirta. Laba shayba meeshaas waa ku jirtaa. Ilaahay xaggii in rubisaar ama muxuu ahay ganacsigaaga aad ku raadiso shilinkiiba shilin waa shay xaaraana, diintuna aysan muxuu ahay raalli ka ahayn. Talabaadne marka ay timaado suuq madow markaatineera waa dembi laga galo muxuu ahay qaranka Soomaaliyeed. Suuq madow wax la yiraahdo waa shayga marka lacagtii loogu talagalay ama uu joogay laga kordhiyo iyadoo khayru sharci ah. Sharciga waa diidan yahay, shuruucda dalka u taalo dhan waa ka soo horjeedaa, maadaama marka hoggaanka ilaalinta canshuuraha iyo dhaqaaluhu uu cil saaran yahay la dagaalanka suuqa madow iyo sixir bararka iyo sarifaada lacagaha qalaad. Waxaan u diyaarinay dhammaan suuqyada magaalada Muqdisho ciidan kontaroola la socda sicirku inaanu dadka ku kordhin, iyadoo ummaddii ay iska muxuu ahay tabcaan la iska yahay in lagu kordhiyo qutul daruurigii ay cunaayeen. Waa dhib inteeda la eg, mana loo dulqaadan karo, mana loo dulqaadan doono insha allahu tacaala. Waxaa igu maqaalaa oo riboor la igu soo gaarsiiyey bahalkan yar ee alkolka ah ee gacmaha lagu dhaqdo maalintii muxuu ahay arintaanu soo baxaysay $3-4 laga siisa jira suuqyada. Maantana xala waxaa riboor laygu keenay in uu maraayo $20. waxyaabaha aan muxuu ahay ka digayna waa kuwaas. Waxaan codsanaynaa ninkii damiir leh oo Soomaali ah oo u damqanaya dadkiisa maba ku kacayaba, laakiin qofkii iimaan la'aanu saameysay ee arrintaa ku kaca waa laysku dabagelaa, maxkamada laysku geynaa, waa la dacweynayaa. Maxkamadda awoodda u leh arrinta dembiga lagu eedeynayo ayuuna qofkaas hortigi doonaa haddii Allah awoodda la ogolaado. Sidaa daraaddeed waxaan codsanayaa
وآد يا آد مو هاي أوقع سنة يا جناح ستة الصوماليين وقران كرا دت كون مو هاي صوماليين دبعت ذا أي قوان إن الوكر دين دت كم مو هاي لوجا فايديسن دبعت ذا جرته عذر كم مو هاي حد اللي قاع على رأيه يقعد جد ولا بدو بوا عذر سيدا درادد إن الوكر دين إن مو هاي فايدة اللي قدونين inaan muxuu hay lagu sameeynin waxyaabo aan suuro galahayn oo dadku sameey karin oo sukun noolaa karin hooyooyinka arruurta dadka tabarta yar dadka id kasta hatta tujaarka xaqo ma laha in lagu kordhiyo marka taas intaas ayay maraysaa waxa kaloon codsanayaa oo rabaa inaan uga faa'iideysto halkan gudoomiyeyaasha degmooyinka muxuu hay iyo taliya saldhigyada waxa ayagana ah waajib saaran inay hoggaanka ilaalinta canshuuraha oo arinta u xil saaran intaas iyo in ka badan oo ayagana waajibaad u saaran in degmooyinka marka lagu dadaalo kormeer tira badan dukaamanka wax gada meesha suuqyada in dhamaan loo diro muxuu hay ururada bulshada ee laga taxadiro inaan la sameyn ummada aan lagu qaaliyeyn qotol daruuriga taliyaasha saldhigada sidoo kale inay ayaguna sidaasoo kale oo ciidamo u diraan oo suuqyada aad looga warqabo waxaan rajaynayaa in baaqan uu cid kasta uu gaaro oo damiir leh uu siduu yahay u qaadan doono haddii muxuu ahay in la iska dhigatiro waa wax kale oo qofkii iska dhigatira uun awalba iimaan u saaxiib ahayn laguma muxuu ahay sii dayn karo ummadda talaabo sharci aan laga qaadaa di rabbiga oo dal ogolaado intaas ayay muxuu ahay aheeday inaan baaqas gaarsiino ayadoo madax badanuna hore uga hadashay haddana waxaan u sheegaynaa in dhammaan suuqyada ciidamo dharcad oo loogu talagalay oo xirfadleeyahu ay joogaan kaliyana ay dhowrayaan muxuu ahay ilaalinayaan inaan sixir barar cuntada daruuriga iyo wax kastaba aan lagu qaaliyeyn labada maalmood ee muxuu ahay dalka uu ku jiro standby oo loogu jiro in cudurkaas laga hortago aad iyo aad aad u mahadsantihiin Firdaws Hawaii Star TV Muqdisho